annagar heegadaannahay dulmi waa diidnay dulmi ma qaadanayno gumaysi ma qaadanayno soomaali baa ka bacalinahay soomaali baa ka bacalinahay soomaali waxay tahay baan nahay soomaali wixii lagu maamulaya sugaynaa wararka ka imaanaya magaalada Garbahaari ee xarunta gobolka Gada ayaa ku waramayeen halkaas uu ka qabsomay banaanbax aad u weyn oo ay isku soo baxeen dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Gado kaas oo ay ku cadeynayeen inay ka soo horjeedaan boobka lagu sameeyay kuraasta 16 ka ah ee taala magaalada boorar ay ku muujinayeen diidanaantooda la xiriira boobka doorashada iyo rabidooda cadaalad si sax ah doorashada u keenta ayaa waxa ay ku muujinayeen aragtiyo iyo erayo cabiran oo ay ku soo qoreen kuwaas oo qaarkood ay ku tilmaamayeen in hoggaamiyasha sare ee dalku aysan ahayn kuwa lagu magacaabay Gado halgudiga shacabka Gado ayaa waxa uu ahaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan ahayn gobolka Gado gadina aysan ahayn madaxweynaha Farmaajo shacabka gobolku waxa ay u tilmaameen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya in la kala saaro dagaalka kala dhexeeya madaxweynaha Farmaajo iyo arrinta gobolka Gado isqabqabsiga ka taagan kuraasta 16 ah ee yaalla magaalada Garbahaari ee gobolka Gado ayaa marba marka ka dambeeya xaalkiisu si adkaanaya iyadoo wax ka yar 7 bisho oo kaliya ay ka harsan yihiin waqtigii kama dambaysta ahaa ee lagu ballamay in la soo abjiro guud ahaan doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa muddooyinkan ugu dambeeyay waday dadaalada uu ku doonayo in lagu xaliyo tabashada ka jirta deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubaland balse sida muuqata ilaa iyo hadda ma hirgelin marka la eego in dadka ku nool halkaasi ay ka hor yimaadeen guddidii uu Roble magacaabay ee la doonayay inay tagaan gobolkaasi isla markaana ay soo qiimeeyeen xaaladda halkani ka jirta banaanbaxayaashan ayaa codkooda si dheer waxa ay ugu tilmaameen in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay arkaan waxa ka soconaya gobolka Gado waxaana ay sheegeen in cidna aysan ka aqbalahaynin in lagu dulboobo kuraasta iyagu ay leeyihiin iyagoo taa beddelkooda tilmaamay in magaalada Garbahaari ay tahay magaalo nabada dadka ku noolina ay ogol yihiin in si sax ah uga qabsanto doorasho hoggaanka sare ee maamulka Jubaland oo ay daliilsan yihiin ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay si isku mid ah ugu sheegeen in loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan habsami u socodka hagaagsan ee doorashooyinka balse taa beddelkeeda waxa ay tilmaameen inaysan aqbalahaynin in lagu dulboobo kuraastooda deegaan doorashadii ugu horreysay oo uu sheegay afkiisa uu ku sheegay in ayada loo horumarinayaan ahayn meel ayna ka qabsoomin ma laha maxaan kula deegaan doorashadii kale annaga ugu dambeynay hadda handana in la dhaho markii ugu dambeysay la dhaho guddi aan jirin oo 17kii aan ku jirin baa la idin soo dirahayaa maan diideynaa mana yeelayno nolooma soo dirahayo banaanbaxa maanta wuxuu daaran yahay inaan muujino shucuurtayada in Soomaaliya nala ka reebay ra'iisul wasaare halkaan yimid guddigii muxuu hayaato ee maamul goboleedyada 4 halkaan yimid ra'iisul wasaare halkaan yimid doorashadii annaga 16kii kursi aan halkaan ku lahayn oo lagu daray 15 bari oo kale maalinta hore inala ka tagay haddana inala ka tagay nin aan 10 sano ka hor aan ka xil wareegnay oo xaquuqayda dastuuriga aan ku waynay haddaan la ahayn maamul goboleed aan wax isku darsanay in misana laayo uu yiri hala ii keeno dadka guddi aan guddigii ku jirin nala soo diro arrintaas waxay la mid tahay dulmiga lagu hayo reer Gado annagana waa diidnay ra'iisul wasaare annaga waxaan ahay shacab Soomaaliyeed waxaanahay dadkii gobolka u dhashay waxaanahay dad Soomaaliyeed waxaanahay dad difaac muddo dheer ku jiray oo ahaa xuduudaha Soomaaliya laga soo galay difaacaya maanta inaad nagula dirirta maxaad xadidaa u difaacaysa maan u aragnaa oo xuquuqdanadii iyo nidaamkii aan lahayn aad sidaa ku diidan tahay adigoo raacaya nin 10 sano meel joogay horumarna gaari waaye waxaan ku leenahay ra'iisul wasaare aniga annaga iyo adiga qabiil markii la yiraah nagama dhexeeya dulmi nagama dhexeeya ha raacin baan ku leenahay arrinta iyada waxaan ku leenahay ra'iisul wasaare arrintaas ka soo noqo waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ba arrintaas ku kaadoomin shacabka gobolka Gada guud ahaan waxay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan wadajirka midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed guulaha ay gaaraysa ayna helaan xuquuqda ay leeyihiin xuquuqdaan u dagaalamaynaa waa midda boosaaso taalla waa midda garoowo taalla waa midda dhuusama reeb taalla waa midda beledweyne taalla waa midda jawhar taalla waa midda baraawo taalla waa midda baydhabo taalla waa midda kismaayo taalla haddii intaas la isku dayo in la ka leexiyo waa takoor cad weeye dadka reer Gada takoor cad ma tahay haddii intaan la ka leexiyo waa takoor cad weeye haddii intaan la ka leexiyo annagu doorashaan leenahay xaq baan u leenahay waxaanahay deegaan doorashooyinkii 17kii ahaa oo la asteeyey
oo boosaas garo gal gudlaan laba lahayd oo galmudug laba lahayd oo hirshabeelle laba lahayd oo koonfur galbeed laba lahayd oo jubbaland laba lahayd hadii ay dhacdo in la isku dayo in la leexiyo mid ay leedahay garbaharay waa ta koor cad anaga arheegadaanahay dulmi waa diidnay dulmi ma qaadanayno gumaysi ma qaadanayno soomaali baa ka bacalinahay soomaali baa ka bacalinahay soomaali waxay taaybaanahay soomaali wixii lagu maamulay ayaa sugaynaa wax ka duwan oo sugaynana ma jiro doorashadii soomaali baa sugaynaa lagu maamulahayay goobihii lagu qabtay doorashada oo gabagabooway baan ka bacalinahay gumaysi anagu qaadi mayno doori mayno hadalka ka soo yeedhay dadkan banaanbaxayaasha ah iskugu soo baxay qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee xaafadaha magaalada Garbahaare ayaa waxa ay ku soo beegmayaan xilli dunidu si weyn indhaha ay ugu hayso dhammaadka doorashooyinka Soomaaliya isla markaana la dhursugayo waqtiga kama dambaysta ah ee soo ilaan karto dhowr jeer oo kala duwan dib u dhacyo hor leh ayaa ku yimid soo gabagabowga doorashada Soomaaliya waxaana dad badani ay u soobeynayaan arrimo ay ka mid yihiin isqabqabsiga ka dhex jira dowlad goboleedyada dagaalka u dhexeeya labada mas-uul ee waddanka ugu sarreeya ayaa hadda ah waxa keliya ee loo aaneynayo inay hortaagan yihiin qabsoomidda doorashada kuraasta taala magaalada Garbahaare ee gobolka Gedo walow dadka oo darasa siyaasadda Soomaaliya ay sheegayaan in loo baahan yahay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka fiirsadaan qaladaadka ay gelayaan xilliyada ay ka dhexayso xurgufaha siyaasadeed idaar usmaagane wararka laantaafka Soomaaliga ee CBA TV Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland